Hay'adda khayriga ah ee wado ka mid ah hay'adaha khayriga ee ka howlgala gudaha Soomaaliland gaar ahaan gobolka Tugdheer oo kaashanaysa telefishinka TV 1 ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa waxay maanta deeq biyaha oo gaaraysa 15 booydood oo kala duwan ay ugu talagashay inay kaga qayb qaato gurmadka abaaraha gobolka Tugdheer ay kula dirtay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaalada Burco ee ay ka jirto abaarta baahsanay. Deeqdani biyaha ee hay'adda wado kala dirtay deegaanada kala duwan ee abaartu ka jirto ayaa waxa uga horreeyay faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha hay'addaasi Sheikh Aadan Xasan. Alxamdulillaahi wa salaatu ala rasuul sallallahu alayhi sallallahu alayhi wa sallam ilaahay baa mahadle walaalayaal maanta waxaynu joognaa ceelkan burco riigan oo aynu magaranaysaa biyo dhaamiskii ku jirno gurmadka abaaraha alxamdulillaah ilaahay maanta wuxuu magaranaysaa noo suurta geliyay inaan halkan 15 booydood aan waqtigan xaadirka subaxdan saaka aan ka dhaamino iyadoo loo qaybinayo 15 magaalo oo 4 hareerood ka xiga magaalada gobolka magaalada burco alxamdulillaah walaalayaal situationku aad iyo aad ayuu magaranaysaa ayuu u kulul yahay abaaruhu way ka sii magaranaysaa dareen baahidu way ka sii farabadatay haddii magaranaysaa ilaa 1000 booydood la dhaamiyo lagama magaranaysaa lama baahi tiri karo laakiin qayb bay ka tahay inaanu 15 booydood halkan imika ka dhaamino mana 15ka kuma koobna 24 saacadood habeen iyo maalinba way socotaa oo ceelashu habeen iyo maalinba way shaqaynayaan marka baarakallaah fiikum walaalayaal waxaan magaranaysaa dadkii magaranaysaa wax ka geystay ee arrintan ka qayb galay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ilaahay khayr idinka siiyo ilaahay magaranaysaa miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo arrintuna wax magaranaysaa dhammaatay maaha waa bilow weeyaan arrintu marba marka ka dambaysa ayay ka sii daraysaa waxa weeyaan wixii aynu dadkeenna kari karayno waxaan laydinka codsanayaa inaad si degdeg ah oo geesinimo oo sharafi ku jirto aad uga qayb gashaan walaalayaal baarakallaa fiikum geesa kale waxa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco iyo sidoo kale xubno kale kuwaasoo hay'adda khayriga ee waada uga mahadnaqay deeqdani biyaha ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaato gurmadka abaaraha gobolka Tugdheer waxa maanta ilaahay baa mahad iska leh halkan mahad ballaaran aan uga soo jeedinaynaa shirkadda ee waada ee uu odayga u yahay Sheikh Aadan Xasan baarakallaahu fiikum 15 booydood oo biyaa ayay maanta ku caawinayaan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda waa tuulooyinka eeriyada Burco ku dhow oo ah 4 jihe ee looga kala baxay magaalada 15 booydood waa bilow waxa kale uu sheekhu noo sheegay insha allahu tacaala inuu dadka iyagana soo barakacay ee airportka iyo nawaaxigiisa jooga uu raashin u qaybin doono aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda ee waada ma ahana markii ugu horreysay ee shirkaddan ee waada ay caawimooyinka noocan oo kale hadii laysa caawin waayo dhibteeda ayay leedahay waa la isku cuqubeynaya ilaahay baa inoogu kaalmeynaya marka inoo is caawino is ogaano waxa kaloo aan ku baaqaya oo aan muxuu hayay guddida abaaraha iyo cid kasta oo muxuu taakuleyn loo dhiibo aan ugu baaqayaa dadka inay ka dhaadhiciyaan ilaahay inuu awoodda iska leeyahay oo ay dadka u sheegaan mahadnaqa iyo muxuu hayay awooddaba inuu ilaahay iska leeyahay isku soo dhex xorriimaha markii ugu horreysay hay'adda khayriga ee waada ay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha oo muddooyinkii ugu dambeeyay meel adag maraya balse waxa ay si joogta uga qayb qaataa gurmadkaasi waa Khaalid Bakayle fagaanada ka xorta Star TV Burco.